ورسلام الله عليكم ومدى صوماليات ورميل كستر دافع دير جوكتر وبل سود وواد جماهيري بالمقال كليك لدع مانتا عني يريطل كي نوك لدعبا لبهانت وين الله الله يا مانتا أو باش وي دانانات نيو إلما در هيالو هنت ربي بانا وچعل إن هنت ليسو شيغان وواجب وعلى مهرام وعوز جلال وعلى مهرام وي طبعا وحاجرة مدو سيديد بلود بو هلقن كي نسو سعودي لحدي فيبروري إلى مانت أي تاي سغالي تبانكي أغوص 2023 حقي عقباتو إنغا حيثتا عقباتو حقي إنغا حيثتا أنو قرنواي لحدي فيبروري إلى سغالي تبانكي إن أغوص بيشيس ديلاد سنة قواسي دمان ربا سمتمبر بسي وقل ربا مدو سيديد بلود أو حاس على إسلام ميريسي جايفو هغردامو هارتي waa noo soo gurmaday harti weyn oo dhan waa noo soo gurmaday waa ku mahadsan harti aad ay noo soo gurmadeen oo waxa kaliya ugu qaalisan qofka bil aadanka loo geeyo waa nafsadaasina inay dhimato iyo in ay wax dishay u dhaxeysa horti hartina waa noo soo gurmaday soo dhawaada xalay taliye qodob nin la dhaha ayaa la magacaabay markii hore warar ayaa soo baxay oo sheegay inuu dhibaantay laakiin markii dambe waa la soo ogaaday taliyaha hawlgalinta ciidamada khaatuma ayaa loo magacaabay okay قدوب واتليها والقلنتا إذا مرة وانين عمر محمود عمر كعرضة أوكي خاتمو أرتا مقالة يا إسكاله مقالة يا إسكاله مسركال بادويدين مسركيل بادويدين مدد عدد ويدين علونا سببت اللوغو مقعابي تليه نين آن مقالة أردالا نين أو عمر محمود لبانتو ميا صوو على ربطان ميسي عدم بالغي هيسية ميسي وركيغا ذا فهمين magaala nin magaalada aan u dhalanin magaalada dadkeeda aan kala aqoonin magaalada qaabkeeda aan kala aqoonin qabiilada aan kala aqoonin een cimilada iyo jawiga aan kala aqoonin bad sarkaalka hawlgalinta ka dhigateen muddo 7 bilood ama 8 bilood waa qeylinayay taliye abdii madobe sababta loogu magacaabay way kulli ininka ka soo jawaabay general abdii madobe waa nin algeria waa nin warfaa algeria dabcan waa nin haliyay ah maalinku dagaalka soo galo kun wiil buu wataa horta cabdi madow aan kaaga waramo kunka wiil waxa u dhigmaan 20,000 ee ciidan ee harti iyo rubaanta isugu jira ilaa saxanad ku sugan 20,000 cabdi madow baa ka fiican cabdi madow baa ka hawl karsan anigu ilaahay hadda waxaan garan la'ay meesha ay sarto ka qulsan tahay madaxweyne cabdiqaadir axmed oo cali adeer iyo dr maxamed shiine iyo dhammaan isku dar iyo dr maxamed shiine dhammaantiin isu kaalay bal maanta isu kaalay garteedan bal garta in lay naqaan rabaa garta in lay naqaan rabaa ilmaada reyaalo cabdi madobe sababta loogu magacaabi waayey oo nin kale loogu magacaabay war maanta ma general baa kugu yar ma haliyey baa kugu yar ma dadnim baa kugu yar anigu I don't know waxa ilaahay hadda dadku ay eeganayaan kala garan anigu waxaan kala saari la'ahay in reerkaygu waalan yahay iyo inaan anigu waalanahay baalan kala saari la'ahay sababtu waxay tahay kumanaan sarkaal baanu haysanaa maanta haddaad u magacaabi lahayd jeneraal da'yar baa jiro aan aqaano maxamed nayruus la dhaho oo iidoorku ay aada uga cabaadaan jeneraal maxamed nayruus baa la dhahaa waa nin da'yar waa nin maasha allah waa nin hawlkara sababtaas baan sababta loogu magacaabi baan lahay cabdiqaadir axmed oo caliyow adeer saan waa laga fiican yahay nin taliyaha hawlgelinta horta ma taqaanaa taliyaha hawlgelinta waa ninka kaliya ciidamada isku dibarida xalay dagaal baan ku seexanay saakana wax la qaaday male aaway sare garaadadii iyo saraakiishii xabaashee jaam abwaan ilaahay u naxariisay marxuun jaamic kadii ka dul baruurinaya aaway garaajaa kara ismaaciilkii lahaa dagaal baan qaadaynaa garaad mukhtaar cali buraale aaway garaad cabdisalaan garaad maxamed aaway dhammaan raggii xabaashee jaamic kadii warbaahinta markay dhex joogtay lahaa dagaal baan qaadaynaa aaway bal horta raggii aaway ugu horreysii een afayeenka cabdirsaaq falaalug caaqilka ugu horreysay ku xeeji garaad cabdisalaan garaad maxamed oo beesha cumar wacaysa garaadkii guud ee beelweynta qayaadeed garaad mukhtaar cali buraale aaway garaad jaamic garaad ismaaciil oo garaadka guud ee beelweynta jaamic siyaad aaway iyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay ee digniinta diraya ee lahaa caawaan dagaal qaadaynaa waanu u aaraynaa jaamic kadiya war inin aaway
وريده رنت ربي بانو جيل علم هذا ريالو ما ترادان هلغن كان رالي كمن انو دقاقو هل رقيا نين هل رقيا او لوغه هل هي مكعده علم هذا ريالو هنجبادي ني ما وها اي نقطه ان اينو اسكا امسنانو اينو ايغانو انت لا ديري دونو ركله او مسؤولين او هل دورك بلشده اا وي رغينو اسكو اوغين اي حباشه جامع كديه والله هي بالله كدول مري أوي بل إيش هذا؟ إيش هذا؟ حقيقة دمبيين بل إيش هذا؟ حقيقة دمبيين رجاس. الماذا ريالو؟ حالي نبعد مقعودين عبد القادر أحمد علي دكتور محمد الشيني نكاس بنين عمر محمود تليه والقلين ذات كلكتين. وحاليسو شيء تاسي تانو قدبين وحال طبعا عن معلومات ويتورن برامج كسميني وحاليسو شيء إذا ماذا سراكيش دمان وحن عبد المدوب كأهين. عبد المدوب حفظ الله إلهي نود داي وحن عبد المدوب كاهين دمان وحي هوست كان سعيد عبد الله الدني ور سعيد عبد الله الدني ومام القارة قروي مو قرمو لاس عانود مو حين نقطة فرين لقد دفاع قروي يا أخي بل إيش هذا ربانتو لاس عانود مو حين نقطة فرين لقد دفاع قروي إل ما ذر هيالو ما أنت وقرد جانا جاي بالمقال كان كلا إلى إيه قودين يهردي بل إلى إلهي بإني قد أرشي بل إلى إيه والله سعانود نكي يقانا يقانا وا كنترول كبارغا ولي بوا دبعا وا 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 مغالا دا برغا دا وي أنا يعني تصيي سوغا بل وحو كوها اللي يفير قال كا قال كو دالك اوكي هل كاي بده الماذا الريالو كنت ربي بانا وجهل نين كان وا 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 شيادين تي موسى جودان لا سعاند بجوغا كنترول كباري وكا سوغالي غريهاني وحان امالينيا وا غري دنكا باري كنترول كحيغي اما وا ديف اغيزا ايغو اسغو هانجبيا اسغو له واخ ما دلينين قد كوما جيرينين قد كوما جيرو مالينكي جنرال عبد المدوب حافظ الله لا سعاند كبخاي او بو هود لا فريستاي بي وخا سينو دحايا وريارهن لبانتو سان هدان كسي سعنو كلغين قد بان غلينا او وان دمانينا الماده ريالو رونت ربي بانا وجه runta rabbi baan nagu jecele san hal maay hal degdeg ah la keeno war hal degdeg ah la keeno nimankii magaaladeeba ku dhix jiraana waa kuwan magaalada in la jooge xagee haysana balwaa yahay ma been iyo propaganda in isugu sheekeyna rubaanta waa xagee haysana ma been iyo propaganda in isugu sheekeyna ilmaad reyalo okay garaadadaanu iimaanaya garaadow hoggaankii dhamaay reerka dahaydeen xagee bal xagee reerka ku wadaan dagaalkii 8 bilood ba waxa laga layskaga dhigay film prankyo kale hawshan xaqiiqda khaldanta wariyarahan godkaas goocade dhoodi oo ugaariyan kaga soo baxo dadka laascaana joogo buuraha kaga daata baa lagu soo xidhibji gabigisa baa lagu baabi karaa laakiin lama rabo in wax la baabiyo garaadada kulligood waan eedeynaya eed baan dusha uga saaray garaadow sidan iska bedela ilmaada reyalo sidan iska bedela dagaal ba habeenkii aan ku rajaynayna hadda aan kula hadlay wax yar koor goocade waxa soo gaaray hubkii ugu dambeeyay magaalada lagu duqeyla oo balqoodiin iyo xiradiin qoriga magaalada lagu duqeyay ciidan kale way isku muuqdaan بل إلما ذا ريالا وحان كتوسيا هرتيقو إنونا أسحان لهين هرتي بعد براتين هرتي إنونا أسحان لهين موقال كمبالي لداوه إذا كان واي سموغانا واي سموغانا سلام عليا بل كان إلا داوه إنتا ساني سوچك لا وحيلة إذا كان شوغنا سفي عمار سنوغانا آذي يا أدبان إذن سلام عليا معليا هو سلام عليا وانا سوي من دونا وانا اسمي تشوكنا سيدا وقو دخصها بدا بين سوي غانينا سيدا وقو دخصها بدا بين سوي غانينا راكيش الدماني قايد كالكا مرأي واسكر لينا عيدنا هو حيلوي انسلامي هو يعني عيدنا كيوان إلما هذا الرجالو bahashi waxay noqotay inay dhabaqdo war ma bar ma tiktok ba loo yimaada la saanood ninka muqaalka duubaya ama la taagan waa nin waa ciise maxmuud waxa lagu magacaaba yaquub afbiicho yaquub weey yaquub siyaad weey
ciida ga way snaqaana way sumuq muqana halkaasay taagan yihiin halkaasay taagan yihiin soo sumuq muqana waa general hayle ilmaada reyalo hartiyo hartiyo heel malihidina please and please ba wallahi billahi tallahi sadex magac ilaahay baan ku dhaartay inaynu harti heel galinin inay baxaan ba loo qaatay oo ducadooda qaataan maalinkii dulbaanta dagaalamay waa heel bedirray laakiin maalinkii loo yimi oo walaalkood u yimi maxay u heel bedirray bishii saddexaad 18-keedii baa inoogu dambeysay dagaal la qaaday magaalada Laascaanood oo ciidamada qaatuma qaadaan saddexaad waxa ka soo wareegtay afraad shanaad lixaad toddobaad sideedaad shan bilood baa ciidanku iska fadhiyaa u qaadiya sigaar cunaya ma waxaasaad noogu sheekaynaysaan bishii saddexaad 18-keedii baa dagaal dulbahanta uu qaaday ugu dambeysay up to now-na difaac bay ku jiraan waaye haye ilaa yowmil qiyaama ma difaac baan ku jirinaa Laascaanood baa laysugu soo galay war Laascaanood baa laysugu soo galay ilmaada rayaalo hartiyo hagardaame hagardaame maahane wax kale lagaama faa'iidin wallahi billahi tolahi hagardaame maahane wax kale lagaama faa'iidin ilmaada rayaalo yaan hadalkay inagu dheereeyne hartiga hadaan ka soo laabto madaxdayadii la doortay baan horta anuu dhaliil dhakada ka saaraya madaxweynuhu ha ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenku ha ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii ilmaada rayaalo waxa maxaad qabateen bal maxaad noo horseedeen sideed bilood baa la isla rafanayay bal maxaad noo horseedeen niyo baashu rab run bay rabtaa dee run hadday rabtana dee naga daaya jaaifadan iyo waxaan laysu wado ma waxaad leedihiin dad baa aniga muuqaaladayda dhibsadaa oo ila afkan ku qabanona aamo runtaa sheegi runtaan jecelay runtaana ku dhimanaya wallaahi billaahi tallaahi runtaan ku dhimanaya runtaana sheegaya reer tolkay ma in la lugooyaad rabtaan lugooyo uma rabo madaxweynaha iyo dhammaan garaadada garaad maama hooyooyinka ku dhibaataysan darafyada magaalada ee qoraxda iyo roobka meel ay ka galaan haysanin ee adiga ku naawilay xaggee ku ilowday garaad dadka ku dhibaataysan guryo ayna u dhalinin deegaano ayna u dhalinin ee laleeyay gurigiina haafeyn baad dhaafsateen xaggeebaad ku ilowday garaad bahashu dhab ha kaa noqoto dhab ha kaa noqoto dhab ha kaa noqoto qal quluubta u dhaadhici waxaa tiraahdaa dagaalku waa inuu dhab naga yahay laakiin dhab inagama ah dulbaanta dagaalku dhab inagama ah waa kuwa nacaladii nacaladu dadkii mana nacdalayne shayaadiintii muuse juudaan magaalada guryaha dhiif agtiisa sawirada iyo muuqaalada kusoo duubaya garaad marunbaa rabtaa mise been baad rabtaa ma been ma rabno runbaa rabnaa shacabkii reer khaatuma waa daalay waa macaanaaday garaad ma runtaa diidantahay baasha khiyaaligaha la iska daayo runta rabbi baa nagu jecel hartiga dhammaan meeshaa tagay kulligood hagardaamay u tageen anan kala saarayna hagardaamay u tageen hiil uma tegin itaa ha la ogaado dulbaanto inaad isku tashataan baa fiican ninka raggaana markuu tashado ilaahayna waa tabantaabiya ilaahay haduu tabantaabiyo dabcana anu waxaan oran lahaa hala isku tashado nin walowba hartiyow isku tasho hartiyow kolleydee saan anigu ma garanay halay bal tusaale ahaan halaydan waxaa la lahaa saaka waa la dhaqaaqayaa dagaal maxaa la qaadaa anagaaba kala dhantaala dagaal maxaa la qaadaa war dulbaantow sidan miyaynu waalanahay miyaynu fiyownahay mee xaggee naloo wataa bal xaggee naloo wataa bal ii sheega xaggee naloo wataa anuu garan waayay bal xaggee naloo wataa xalaydan habeenkii dagaal baa lagu seexanaya aroortii dagaal male saraakiisha dhammaantood isku dar dhammaantood luga u wada laaban kulligoodna waxay ka amar qaateen siciid abdullahi dani hal nin maahaane jeneraal cabdimadoobe xafidullah maalinkii cabdimadoobe magaalada joogay maalinkii cabdimadoobe dagaalamayay mahuuna magaalada soo geli jirta idinka inu weydiinaya su-aashaasi mahuuna magaalada soo geli jirta maya tan kale maalinkii cabdimadoobe magaalada ku dhex jiray magaaladu way kliin bay ahayd ilmaada rayaalow cabdimadoobe madaxweynaha khaatumaan la hadlaya cabdiqaadir axmed awaale waa inaad sida ugu dhaqsaha badan taliyaha guud ee ciidamada reer khaatumo cabdimadoobow inaad adaan kuu dhiibtay talada adaan ku saaray cabdimadoobe haddii loo dhiibo wid in 4-20 saac gudahooda jawaab degdega oo waafiyaad helaysaa laakiin cabdimadoobe la-aantii wax la qaban kara male because saraakiisha dhammaantood joogta kulligood luga wada laaba nin la dhaha diyaanu ina diyaanu ka socdaa b s f miyaa la dhahaa
oo qolo jaamac siyaada iyaga laftirkooda lugba u laaban galbeedkii bal in maade riyaalo dhulbaantu inuu waaliyay inuu tusaya 80 kilometer oo jaamac siyaadigo hubka iyo saanada laascanad lagu duqeynaya soo marta si marta dhaawacyo dhaawacyo dhimashada saaqna waa la marsiya waayahay in maade riyaalo haddaan la waalayn waa maxay sababta halka loo xirwaay sababta halka loo xirwaay waa maxay sababta halka loo xirweey bal hal qof oo ii sheegi kara wadada galbeedka sababta loo xirweey bal ii sheeg garaadkii jaac siyaadka waa joogaa xabaashii wuxuu ka dhexlaa godka goojacda waxaan ku soo bandhigaynaa buuggii taariikhda laga qoray ilaa uu naxariistay aban jaamac kadib mee hanjabaadii garaad mukhtaar cali buraale garaadkii beelweynta qayaadeed eelaa xabaalo badan baa hargeysiyay burca laga qoday aawe garaad maxamed garaad cabdisalaam garaad maxamed aawe cabdicaaqil cabdirasaaq falaalug aawe waan hanjabnay hanjabnay midiyan iska duubnay iska duubnay ilaa iyo hadda waxaan wadnaa hanjabaad isaaq waxa ay sameyn jireen hadda anaka inagu soo wareegtay hanjabaadii beenta ayd anaka inagu soo wareegtay dee meesha haddaan runta laysu sheegina waa laga fiican yahay runta haddaan laysu sheegin waa laga fiican yahay fikirkaaga hoos kula wadaag walaal jaw jaw.